السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن كل جري فتح مكة هتبا هل كنا جدا بيس مركا وحن سمرني صحابة أمريكا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أو كل من أهل مركا عباس كل من هتبا عباس بين كل جري طبعا هتبا عباس وحوها ربنا هاشم كأودن ربنا هاشم كسوء عباس يا رسول الله كنا شين ربنا هاشم كسيد أودن يهين قفك مركا أوهينا سين ولا ذي مركا ورسول الله صلى الله عليه وسلم أودن تي عباس أيوها وحونا سين ولا مركا لبعتن سنة أودن بأيو سين ولا وصلنا كي لبي صدنات هجري oo ahayd waqtigii markaa khilaafada uu hayay Uthman bin Affan ilaa waqtigaas ayuu markaa sii noolaayay saxaabaduna dabcan Abbas maadaama uu waqti dheer u sii noolaa aad iyo aad markaa u xushmeyn jireen una qadarin jireen maadaama uu dabcan Rasuulka sallam adeerkii maadaama uu yahay aad bay markaa ay u qadarin jireen waqtiga hore markaa oo ahayd inta uu Rasuulku u noolaaba maal maalmaha kamid markaa inta xogaa Abbas la yara dhibay ayaa Rasuulka sallam khutbad buu jeediyay wuxuuna ku yiri muhaajiriin iyo ansaari xaqiiqatan حقيقة مويري أذيركو قفك وحي أتاقن يهي بوسكي أباها أوكالي سيدا درتيد أباسا يقول إبنا مويري أرنتا سورنتي إنو موچنسا قدرينتا مركا آتك أبادن إي صحابة مركا أباسا أي أوهيين حتى بريه دنبي أبو بكر يا عمر يا صحابة واويني مركا أباسا أركان إي إن حولها أي سارينيين نيفك جيلة أما فرسك ويكدك جيلين حشمدي أباسا أوهيان درتي من أيسن دوني جيرين إن مركا ميل عباس كسر ريسا إن فولان ما أيسن دوني جيرين صدق لي حتى حديث كله أو كتير مركا صحيح البخاري حديث كاسن وحو شيبيها إن وقتك عمر بن الخطاب والخلافة هاي إن وقتك أبا رب أن المسلمين تأيسون مرين وقتك صعيد سنة كيس تيدي تبناد هجريك وقتك هدبا أيا صحابته أو مركا وقتك أنا خليفوها عمر بن الخطاب وقتك أنا صحابة واحد تكونين صلاة الاستسقاء تكونين صلاة الرب دونتا أي تكونين أي هدبا مركي صلاة اللي تكدي أي مركا عمر بن الخضاب أي مركا خطبت جدي وحا أنيلي إله يو وحا أنكوغو توسول جري أنكو سومر جري رسولك صلى الله عليه وسلم أي أنكوغو توسول جري همانتنا رسولك طبعا نيلا متشوغو همانتنا وحا أنكوغو توسولينا رسولك أذيركي وانو كوغو توسولينا مركا سوق مريلي أباسو انتا تستاكتو إنو دعي ويلي arintaas oo inoo muujinaysa dabcan qadarintii aadka u sareysay ee saxaabada ay Cabaas u hayeen sababtoo ah dabcan halkan hadda ragii badriyiintu ahaa jooga saxaabadii waaweynid ba jooga haddana saasay tahay Umar bin Khadab wuxuu dooranayaa Cabaas ayuu dooranayaa wuxuu leeyahay Cabaas oo Ilaahay inoo weydii inuu roob inoo keeno Abbasna Ilaahay ka raali noqday maadaama marka uu waqti dheer u sii noolaa barihii u dambeysay marka noloshiisa uu indhabeele baa la yiraahdaa wuxuuna qaan ku ahaan jiray inuu ahaa marka nin aad u qurux badan sidoo kale aad iyo aadna u qudheer arrintaana waxaa inoo qadeynaya dabcan dagaalka xuneyn seenu arki doono dagaalka xuneyn ee dadku markii kale yaqaan Rasuulka sallam Abbas bulla Allah wuxuuna dhahaa Abbasow waxaa dadka u qeyliyo la hadal ayaa ku dhahaa markaas oo Qabaas intuu buur istaago ayuu dadka u qeylinay markaas labada maqli dabcan kutubta siiradana waxaa ku xusan Abbas inuu lahaan jiray wiil arid jira oo marka adhiga u reeqo jiray wiilkaasina markuu adhiga u foofiyo oo marka isagoo adhigii meel fogaana oo ilaa saddex meele isagoo la jooga ayuu halka Abbas uga qeylin jiray halkaas sidaa u fog ilaa saddexda meel ayuu wiilkii adoonka ahaa marka adhiga u raacayaana halkaas ayuu marka uu ka maqli jiray sidoo kale marka waxaa jirta dabqan ee su'aal qaana oo marka Abbas bari dambe la weydiiyey waxaa lagu yiri Abbasow adiga iyo rasuulka midkiineeba weyn baa lagu yiri markaas ayuu Abbas intuu dhoola cadeeyey ayaa waxa uu yiri rasuulka ayaa iga weyn macnaha xagga maqaamka rasuulka ayaa iga weyn laakiin ta'an aniga ayaa ka sareeya arintaas dabcan inoo muujinaysa aqliga iyo fahamkii marka Abbasna marka Ilaahay waxyaabaha fadliga ah ee waaweyn ee uu siiyey taariikhda u gashayna waxaa kamid ah khaliifooyinkii Islaamka soo maray dowladdii markaa khaliifada ahayd ee waqtiga ugu badan Islaamka maamulaysay dowladdii Cabbaasiyada isaga ayaa markaa ka farqantay isaga iyo markaa nasabkiisi iyo caruurtiisi ayaa markaa ay ka farqantay dowladda Cabbaasiyadu dowladdaas oo ilaa 7 qarni muslimiinta markaa u talinaysay hadaba ciidamadii uu Rasuulka sallam uu hoggaaminayay ee saxaabada ahaa markii magaaladii Makkah ay u soo dhawaadeen ay wax yar u soo jiraan ayaa hadaba warkiiba faafay oo markaa warkiiba Makkah gaaray oo waxay maqleen Muhammad sallallahu alayhi wasallam oo wata ciidan 10,000 ah ayaa markaa soo socda maadaama dabcan hadda ciidan sida u badan oo 10,000 ah oo hal safar markaa la socda aan la qarin karaynin markuu warkii hadaba gaaray ayaa markaa waa labada yaabay markii ay reer Makkah markay yaabeen ayaa laba kamida reer Makkahkii ayaa cabsidii iyo naxdintii iyo waxay sameeyeen intay galan waayeen ayaa waxay go'aansadeen intay Makkah ka soo baxaan ay markaa muslimiinta ay halka hore ay ka hortagaan inay halka hore inta uusan rasuulku Makkah soo gaarin ka hor inay islaanimada qaataan ay labada qofii go'aansadeen.
labadan qofina dabcan iyagu marka muhaajiriin ma noqon doonaan maadaama oo markii maka la soo gaaray oo maka marka wax yar socod marka hal casha ilaa 20 kilomitr markii maka loo soo jiray maadaama halkaa ku islaameen labada qof ee hadaba laba qof oo qaana ay kala ahaayeen labada qofina waxay kala ahaayeen ka koobadeena wuxuu ahaa Abu Sufyaan ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib ayuu ahaa dabcan Abu Sufyaan kii qaanka ahaa ee Quraysh markaa maxuu ahaa ma aha laakin Abu Sufyaan kan waxa la yiraahdaa Abu Sufyaan ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib baa la yiraahdaa waa rasuulka in adeerkii weeye waxaana aaba u ah Abu Sufyaan kan waxa aaba u ah al-Harith baa aaba u ah al-Harithna waa wiilka ugu weyn ee markaa Abd al-Muttalib rasuulka awgii wiilka ugu weynaa ee u dhalay weeye Harithkaasina dabcan wuxuu dhintay waqtiga uusan rasuulka dhimanin ka hor waqtiga uusan rasuulka dhalanin ka hor ayuu dhintay maadaama uu ahaa rasuulka awgii carruurtii u dhalay midkii ugu weynaa rasuulka aabihii dabcan oo isla awgii u dhali doonana uu beri dambe markaa uu dhalan doono haddaba al-Harithkanina wuxuu ahaa dabcan wiilkii keliya ee markaa joogtada u ahaa biyaha zamzamka markii la furayay dabcan xalqadeenii hore ayaynu kasoo sheekeynay cabdulmutalibna wuxuuna ahaa cabdulmutalib markii uu ducadii caanka ahay uu ku ducaysanayay uu lahaa ilaahay hadda 10 wiil isiiso mid ka mid a ayaan adiga darta yaan u qori doonaa markii uu lahaa wiilka keliya ee haystay cabdulmutalib xaridkan ayuu ahaa sidaa darteed hadaba xaridkan wiilkiisii oo Abu Sufyaan la yidhaahdo weeye qofkan hadda islaamnimada qaadanayaa qofka labaadna wuxuu ahaa marka cabdullaahi ibnu umaya ibnu al-mughiira ayuu ahaa isaguna sidoo kale rasuulka inaabtigii weeye sababtoo ah ayaa cabdullaahigan hooyadii waxay ahayd qaatika ayay ahayd qaatikana rasuulka markaa eedadii ayaa ahayd ama sidoo kale cabdulmutalib gabadhiisii weeye sidaa darteed hadaba dabcan qaatikana iyaduna waxay dabcan qaan ku ahayd dagaalkii beder gabadhii ku riyootay weeye haddana inkastoo dabcan dagaalkii beder markay riyada ku riyootay riyada unbay qaan ku tahay intaa wixii ka dambeeyey wixii ku dhacay ma garanayno haddana saasay tahay wiilkeedii oo rasuulka inaabtigiiya hadda ayaa markaa isaguna hadda soo islaamay labadooduba waa cabdullaahi iyo sidoo kale Abu Sufyaan hadda ka hor dabcan waxay ahaan jireen laba qof oo markaa islaamka cadow ku ah welibana rasuulka ku jeesjees jiray iyo islaamnimada ku jeesjees jiray ayaa hadda ka hor ahaan jireen rasuulkan markaa dhib badan soo gaadhsiiyey ayaa ahaan jireen haddana saasay tahay labadoodii oo doonaya inay islaamnimada aqbalaan ayaa markaa hadda yimaaday labadoodana waa Abu Sufyaan ibn al-Harith Abu Sufyaanku wuxuu qaan ku ahaan jiray nin gabyaa ayuu ahaan jiray gabigiisaasna markaa wuxuu u adeegsan jiray inuu islaamnimada wax ku sheego rasuulka uu ku jeesjeeso ayuu markaa laba gabaygaa ayuu markaa rasuulka ku dhibi jiray dabcan waqtiga horena qofka inuu qof kale uu gabay ku soo haayo ama gabay uu markaa uu ku dhiba waxay ahaan jirtay markaa qayda ugu xun ayay ahaan jirtay sidoo kale cabdullaahi ibnu abi umayana waxaa jirta markaa dhacda uu qaan markaa ku yahay dhacdaas oo markaa waqtiga uu rasuulka uu maka joogay oo waqtiyadii hore ahayda ayaa haddaba dadka hortooda ayuu rasuulka ayuu arrinba ku qariyay waxa uuna ku yidhi dadkii oo dhan uu markaa wada arkaya dadka hortoodii ayaa waxa uu ku yidhi maxamedow buu ku yidhi isagoo rasuulka allah sal slam wuxuu ku yidhi maxamedow dadkaagu waxay kuu soo bandhigeen xoolo badan bay kuu soo bandhigeen si aad arrintan aad wadato aad uga tanaasusho arrintana waa diiday iyaguna markaa sidoo kale waxay ku weydiisteen in ilaahaagu uu hanti badan uu nasiiyo oo buurahan uu dahab ugu bedelo ayay ku weydiisteen arrintana waa diiday sidaa darteed wallaahi baan ku dhaartay maxamedow inaanan ku aaminaynin ilaa ood aniga oo ku arkaya oo adigoo anigu ku arkaya oo hortayda aad taagan tahay inta aad cirka foosho ood weliba salaan rabbaani aad ku foosho ood cirka tagto ood la soo degto ood cirka kala soo degto adigoo oo kitaab muqadasa wada aad kala soo degto mooye runta una fiirso kelmadahan uu ku hadlaya waa kelmado si toosa marka dambe aayado qur-aana ay kasoo degi doonaan oo isla kelmadahan oo kale aayado qur-aana oo ka hadlaya ayaa jiree wuxuuna ku yidhi markaa oo sidoo kale buu yidhi ood malaa'igta aadna tusto ifa xataa wuxuu yidhi haddii aad arrintaa samayso kuma aaminayno arrintaana dabcan waxay inoo muujinaysaa kibirka hadda cabdullaahi ibnu abi umaya ka muuqda oo dadka hortoodii naadigii qureysheed iyo meeshii markaa baarlamaanka kale u ahayd isagoo taagan ayuu rasuulka markaa sida ugu jeesjeesayaa halkaana runtii waxaa kaaga muuqanaya maalinta rasuulka sa slam niyajabka uu dareemay sababtoo ah qofka sidan ula hadlaya qof iska caadiya ma aha waa inaabtigii waa qofka ay yaraantiisii o dhan ay soo wada kureen waa qof markaa si kor iyo hoosba markaa wada yaqaana aad ugu dhow isla qofkii ayaa maanta sida ugu jeesjeesaya arrintaasi markaa in rasuulka ay aada u dhaawacayso dabcan waan wada dareemi karaa
sidoo kale islaa cabdillaahigan islaa cabdillaahigan ee aabihii sidoo kale wuxuu aabo u yahay marka ummi salama hooyadan ummi salama macnaha ummi salama ayaa marka sidoo kale cabaas cabdillaahigan walaal yihiin ayaa haddaba markuu yimid ayaa cabdillaahi walaashii ayuu u kacay ummi salama ayuu u tegay wuxuu uuna baryey waxuuna ku yidhi walaalay rasuulka maad nooga shafeeca qaadi kartaa markaas ayay ummi salama markay aragtay sida ugu baahan yahay ayaa markaa xogaaga u yara jalacday wayna soo tagtay rasuulka sallallahu calayhi wasallam bay u timid isagoo tandhadiisa ku jira waxayna ku tiri rasuul allow waxaa halkan jooga wiilashii markaa almaadaarka iyo maabtiga kula ahaa ayaa joogay maad caawin kartaa markaasuu rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu ku yidhi labadooda midkoodnaba uma baahni ayuu rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu ku yidhi runtuna fiirso kelmadahan oo kale qofku markuu maqlo rasuulka sidaa yidhi mararka qaar dad badan ayaa markaa maskaxdooda waxaa ka dhadhac weyda fahamkii ay rasuulka ka haysteen iyo kelmadahan oo kale markay arkaan waxay is odhanayaan talow sidee wax u jiraan ayay is odhan karayaan sababtoo ah qofkaan sirada si fiican u fahamsanayni wuxuu odhanayaa rasuulku sidee sidan u odhan karayaa rasuulku muusan dadka u naxariisan jirin raxmad bini-aadamka dhan loo soo diray muusan ahayn daa'if markii lagu soo dhibaateeyey muusan iska cafinin dadkii reemanka muusan cafinin hadda muxuu sin u leeyahay waxay hadalo noocaasa iyo faham noocaasa ayaa laga yaabaa dabcan dadka noocaasa in qalbigooda uu soo galo ayaa laga yaabaa laakiin arrinta haddaan ka jawaabno dabcan rasuulku dadka wuu cafin jiray intaasoo dhacday iyo intaasoo qofna horey wuu usoo cafiyey rasuulkuna waa qofka ugu mudan ee loo baahan yahay inaynu ku dayano haddana saasay tahay rasuulku dabcan naxariisna bini-aadamka wuu ahaa dhammaan intaasoo qofna marka wuu cafiyey haddana saasay tahay arrintaasi kama dhigna in halkaa laga aasaasayo xeer sheegaya in markaa qof walba markaa la cafiyo oo wax walba oo qofka lagu sameeyo in la cafiyo xeer noocaa sheegaya arrintaa lagama aasaasayo shareecadanuna inooma ogola inaynu wax walba iyo dhacdo walba aynu cafino uun oo aynan marnaba wax yaroo xogaa xataa adeega aan mararka qaar aan dadka la tusin arrintaa inooma banaynayso sababtoo ah bini-aadamka iyo bulshooyinka mar walba cafis laguma wadi karayo bulshaduna waxay isku dhex socon kartaa oo bulshada lagu dhex wadi karayaa marka cafiska iyo adeegu uu isku dhex jiro arrintaana isla rasuulka sa salam ayaa inoo cadaynaya xeerka guud ee dadka lagu dhaqayaana waa cafis iyo musaamaxo haddana saasay tahay waxaa jira meelo iyo leyn cas oon la dhaafi karaynin iyo meelaha qaar oona cafis laga bixin karaynin ayaa jira sidoo kale sirada dhexeeda waxaynu ku arkaynaa in rasuulka sa salam uu dadka ula dhaqmi jiray qof walba iyo maqaamkiisa iyo qof walbaaba sida uu yahay inuu dadka markaa ula dhaqmi jiray sababtoo ah taariikhda iyo seerada waxaa ku xusan in rasuulku qaabkii uu ula dhaqmi jiray ragga saxaabada reebaadiyaha ah iyo saxaabada waaweyn isku si rasuulku muusan ula dhaqmi jirin oo sida qofka reebaadiyaha ah loogu naxariisanayo ee wax loogu sheegayo saasoo kale looma samayn jirin saxaabada kale ee iyagoo aan reebaadiyaha ahaynay waaweyn qaabkaasoo kale iyaga loolama dhaqmi jirin arrintaa xataa waxaa ina tusinayaa markii uu mucaad uu salaada u dheereeyey rasuulka sa salam uu ku xanaaqay waxa uuna ku yidhi mucaadow dadka dhexdooda ma fidno ayaad ka abuureysaa sidoo kale saxaabiga usaama ibnu zayd markii uu dilay qof shahaada ku dhawaaqay markii uu dilay rasuulku arrintaa iyo ficilka uu markaa usaama sameeyey aada iyo aad ba ugu xanaaqay si weliba xanaaq ka muuqdana marka wuu ula hadlay usaama waxa uuna ku lahaa ma waxa aad dishay isagoo lahaa laa ilaaha ila allahu halkeed ka geli doontaa maalinta qiyaame laa ilaaha ila allahu halkeed ka geli doontaa ayuu intaasoo jeer ku celcelinayay arrintanna beri dambe usaama markuu inoo soo weydiinayay waxa uu yidhi maalintaas sidaan isugu naxay een u niyad jabay wallaahi waxaan markaa aan timiniyo oon is yidhi alla maad ahaatid qof muslimo oo hadda uun soo islaamay maad ahaatid baan yaan maalinkaa ku tamaniyey si markaa rasuulku xogaa markaa uu kugu yara muujiyo cafis iyo markaa iyo hadalyada dabcan si uu kugu muujiyo arrintaas maad ahaatid qof hadda soo islaamay ayaan ku tamaniyey ayuu maalinkaa usaama yidhi bal u fiirsa markaa runtii usaama hadda wuxuu ku tamaninayaa inuu qof cusub hadda soo islaamay inuu ahaado si rasuulku xogaa uu ugu yara naxariisto ayuu markaa tamaninayay taasoo inoo muujinaysa maadaama usaama saxaabi weyn ahaa dabcan haddii uu saxaabi hadda soo islaamay ahaan lahaa xogaa waa la yar naxariisan lahaa laakiin maadaama saxaabi weyn ahaa arrintaasaa keentay in markaa rasuulku sidaa ugu xanaaqo kelmadahana markaa sidaa ugu adkeeyo sidaa darteed hadda ayaynu fahmaynaa ujeedada iyo sababta oo rasuulku markaa sidaa u yidhi oo rasuulku sidaa u yidhi uma baahnin sababta u yidhi hadda ayaynu fahmaynaa sababtoo ah labada nini waa abu sufyaan iyo cabdillaahiya labadani dabcan laba nin oo hadda soo islaamaya oo keliya ma aha labada nini waa ilmaadeeradii waa dadkii markaa dadoo dhan ugu yaqaanay sidaa ay rasuulku u yaqaanaana
si hoose iyo karaba u yaqaana ilaa yarantoodii ay soo wada koreen soo wada ciyaari jireen dad aada isugu dhowahaa haddana saasoy tahay dadkii sidaa ugu dhowaa ayaa isla isagii rasuulka salam khiyaameeyey oo markii uu ugu baahida badnaa ee uu u baahnaa inuu iyaga ku tiirsado markii ay garabkiisa ka baxeen si xunna ula dhaqmeen weliba ku jeesjeeseen arrintaas ayaa markaa keentay in markuu rasuulka salaa salam uu arkay inuu dhaho markii loo sheegay inuu dhaho uma baahni wax aan maanta uga baahanahay ma jirto inuu dhaho arrintaasa dabcan keentay sidaa marka aad adaygaana rasuulka saa salam uu ugu muujiyey sidoo kale xataa in rasuulka saa salam inuu hadda marka aad adayg uu u muujiyo oo marka aana dabacsanaan loo muujinin xikmad kale ayaa ku jirta xikmadda kalena waxa weeye labadooda ayaa la doonayaa in bal iimaankooda lagu tijaabiyo haddii marka iimaanka ay hadda sheeganayaan haddii uusan dhabka ahayn kibir baa ka muuqan lahaay waxay odhan lahaayeen okay nooma baahnin soomahaye waanu iska tegaynaa haddada noo baahneen adiguna maxamedow iimaankaaga uma baahnin ay odhan lahaayeen waa haddii uusan iimaanku dhabka ahayn laakiin haddii islaamnimada ay sheeganayaan ay dhab ka tahay dabcan way soo noqon lahaayeen rasuulka baryi lahaayeen haddii marka ay si dhaba ilaahay rasuulka u rumaysan yihiin markaa way soo laba noqon lahaayeen way baryi lahaayeen marka in lagu adkeeyo xataa xikmad kale ayaa ku jirta isla arrintaana dabcan waxaa inoo muujinaya bal waxaa isbabar dhigtaa nebi aadam calayhi salaam iyo ibliis isbarbar dhig iblis dabcan markuu amarka jabiyey kibir baa haddana sii galay oo markii isla markadii muusan ilaahay cafis weydiisanin halka nebi aadam markuu dembiga ku dhacay isla markadiiba ilaahay uu baryey cafisna uu weydiistay saa darteed in labadooda marka lagu adkeeyo xikmadaa kale ayaa markaa ku jirtay haddaba markii dambe ee ummi salama ay kusoo laba noqotay ay ku tiri markaa arrintaas cidna looma ogolo oo arrinta idinma shafiica qaadi karayo markay ku tiri ayaa isla markadiiba aba sofiyaan ayaa kacay codkiisii ayuu markaa korbu u qayliyey saxaabadii ayuu ka dhex qayliyey isagoo markaa kor u qaylinaya waqtiga haddaba uu sidaa u qaylinayayna aba sofiyaankani wuxuu gacanta ku haystay wiilashiisii wiil yaroo kamida wiil yar oo jacfar loorin jiray ayuu gacanta ku haystay wiilkaa yar oo dabcan marka dambe saxaabi weyn oo caana noqon doona wiilkaa yar buu gacanta ku haystay wiilkii yaraa intuu gacanta qabtay uu gacantiisa kor u taagay ayaa waxa uu yidhi haddii aan cafis la ii fidinin oon la ii ogolaanin inaan idinka idin soo raaco oon idinka mid noqdo wallaahi baan ku dhaartay aniga iyo wiilkaygaa yari waanu dhaqaaqaynaa halkaas saxaraha ah ayaanu gelaynaa waanu soconaynaa halkaas saxara ana halkaasaanu ku soo dhimanaynaa kutubta siiraduna waxay sheegayaan markuu abu sofiyaan uu sidaa yidhi uu markaa uu sidaa u baryey ayaa markaa uu weliba isagoo hadda rasuulka iyo saxaabadaba hadda aana muxuu ah wiilka yar ee wato ku baryaya ayaa xogaha rasuulka ayaa u yaro jilacay arrintaas dabcan inoo muujinaysa ugu dambeynta xataa hadduu rasuulka ku xanaaqsan yahay wiilashani waa ilmaadeeradii ilmahan yar cunugan yar ee gacanta lagu hayana maadaama rasuulka adeer u noqonayo markuu haddaba uu sidaa ku baryay oo rasuulku arkay in adeerkii oo baryaya oo weliba wiilka yaru dhalay ku baryaya ayaa rasuulku xogaa wuu u yar jilcanaaday qalbigiisu u yar dabcay markii ayuu u ogolaaday labadoodiiba inay marka in la aqbalo iyagana marka ay ka mid noqdaan ay soo raacaan markaasoo loo ogolaaday haddaba markii sidaa loo soo dhoweeyey ee la aqbalay abu sufyaan iyo cabdillaahi markii la aqbalay ayaa abu sufyaan maadaama nar dabcan nin kabyaa ayuu ahaa gabi ayuu sii diyaarsaday oo ugu talagalay markaa inuu halkaa ka akhriyo gabi aada u qurux badan inkastoo dabcan aynu hadda siirada aynu markaa luuqado kale ku akhrinayno aynan cariba ku akhrinaynin loo siirada dhexdana gabiyo dhaadheer oo aada u qurux badan ayaa ka buuxa inkastoo inu dabcan gabiyo horay iyo kuwa dambaba aynu dabcan aynu badanaa isaga boodno maadaama aynaan siiradii luuqada carabiga aynaan ku akhrinaynin gabigaas oo markaa xataa carabta maanta joogta lafteedu ay xataa iyaga laftoodu ay turjumaan usii baahanayaan maadaama gabigaasi carabigii hore ee fasaxada ahaa uu ku qoran yahay aniga xataa idinla hadlayaa waa shakhaas raqaadiya gabiga haddii aan u baahdo inaan wada fahmo dhammaantii aniga lafteedu xataa turjumaan baan u baahanayaaye gabiga haddaba oo markaa ku sugan kitaabka ibnu isxaaq iyo kutub kale oo siira ah gabigaasoo markaa ilaa hal beej la eg ayaa markaa waxaa ku jirtay oo ka mid ahaa erayadan hanuuniye aana aniga ahayn ayaa ilaahay igu hanuuniyey oo dabcan rasuulka salam uu ka wado hanuuniyahaas oon aniga laftaydu aan mucaaraday oon fursad walba oon ku helo aan mucaaradayay ayaa haddana saasoy tahay ku adkaysanayay oo markaa oo sii watay inuu ilaahay igu hanuuniyo abu sofiyaan haddaba gabigaa dheer markuu soo akhrinayay leenkan aan hadda sheegnay markuu soo gaadhay ayaa rasuulka salam intuu xogaa uu sidaa u yaro gujiyey oo halka laabta uu sidaa uga gujiyey ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi fursad walba ood igu hesho waad igu mucaaradaysay taasoo dabcan ka dhigan si walaaltinimo leh inuu rasuulku hadda abu sofiyaan marka uu ula kaftamaye
arintana tabcan waxay inoo muujinaysaa rasuulku saxa salaam isagoo rasuulkii ilaahay ah haddana saasoo tahay qof bani aadama ayuu ahaa waxyaabaha iyo hadallada lagu leeyahayna way dhaawacayeen gaar ahaan weliba walaalkii iyo qofkii isugu dhowaayeen ay dhimaadaarka ahaayeen markuu dhaawaco ee uu hadallo xunxun ku dhaho in hadalladaasi ay dhaawacayeen ayaa dabcan arintaasi inoo muujinaysaa abu sufyaanna dabcan intaa waxay ka dambaysaa islaanimadiisu marka way wanaagsanaataa geesinimo badanna wuu muujiyaa dagaalka xuneyn aynu insha allahu gaari doonana waxaynu ku arki doonaa geesinimada oo muujiya abu sufyaan iyo sida uu qureyshta kale iyo dadkiisa sida ula hadlo aynu insha allahu xalqada dambe ku arki doonaaye sidoo kale inta aana maka la gelin waxaa islaanimada qaadan doona nin kale oo qaana ninkaasina dabcan codka lama aha waa quraysh oo dhan hogaamiyahoodii weeye waa abu sufyaan ibnu xarbi weeye abu sufyaan ibnu xarbigii weynaa ee marka quraysh oo dhan madaxa u ahaa ayaa isaguna marka islaanimada qaadan doona isaguna marka arin dheer iyo qiso dheer ayuu leeyahay arintiisa iyo qaabka islaanimada u qaadan doona iyo waxa dhici doonana insha allahu xalqadaa dambe aynu ka warrami doonaa dhimaanta marka adeen wasalaamayaa.